بسم الله الرحمن الرحيم داود يال ميل كستود نغا داوان ايسان كو سو دوادا واركي تلفيشة كعالمي غا استار واركنا هاتير هبيد مو وحاي دي اخرنا ياني غو بيتري كوسار محمودا قدبادا واركا يغا غوا وين وحا كميدا بابور تا بساس غا او كلابحا حافدها مغالا ده هرگيس قاركو ده يه قبيها بشقد يه هيين چوچيي ciidamada booliska ayaa tirowalada baabuurta qaar kood xabsiga ku guray waliba baabuurtoodii hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan oo daawooyin gaarsiinayay cisbitaalka guud ee magaalada caynabo ciidamada booliska ayaa ka hor istaagay haddaba arrintaasi waxaa si kulul u cambaareeyay odayaal iyo waxgarad shir jaraa'id ku qabtay magaalada berbera cudurka shibanbiyoodka ayaa ku sii xoogaysanaya gobolka togdheer ee somaliland mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka togdheer waxa ay si kulul u cambaareeyeen hoggaamiyahoogii lagu hor istaagay cisbitaalka caynaba daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan